ciidamada booliiska ee Soomaaliland ayaa waxa ay xabsiga u taxabeen agaasimihii TV-ga Star qoraa saxafi Maxamed Baashe Haaji Xasan. Ariga loo geystay Maxamed Baashe Haaji Xasan ayaa waxa ka hadlay oo cambaaliyay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Soomaaliland ee Solcha, siyaasiyiin iyo xisbiga mucaaridka ee wadan. In Baashe Maxamed Baashe Haaji Xasan iyo milkiilaha waan wada joognay xilligan oo kale, wuxuu ii sheegay Maxamed in laba saddex cisho muddo iminka laga joogo u soo jeeday sidii dhalinyaro fara badan oo doonaysa inay ka dareen celiso u dejin lahaa in uu ku qanciyo in sifa sharci ah runtii ay u hadlaan. Xalay munaasabadii halkaa la isugu yimid mas-uuliyiin fara badan baa joogtay. Maxamed Xaashi Cilmi baa joogay, Professor Cabdisalaam Yaasiin baa joogay, dad badan oo aqoon-yahanno kale baa joogay runtii. Waxay ahayd xaflad furan oo dadku aragtidooda ka dhiibanayaan. Runtii mana ahayn tu ku kooban oo keliyaata arrinta iminka taagan ee Ahmed Arke, laakiin maraaxilkii kala duwan ee Soomaaliland soo martay ee ay ka kow ahayd in dadka xorriyadul qowlka loo xidho runtii oo ahayd maalin laga dhiidhiyey bay dareenka dadku muujinayeen. Marka waxaan qabaa Maxamed Baashe Xaaji Xasan waxa uu ka hadlay runtii inaanay ahayn kicin dadweyne, inaanay ahayn dibindaabyo kale qaranka Soomaaliland soo maleegayey, waxay ahayd mid babliga oo furan oo daawan doontaan. Hadalku ku hadlayna runtii waa hadal munaasib oo munaasabadii xalay runtii ku qotomay Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Saad la socoto waa qoraa weyn, waa mujaahid dadkii 20-ka February ay saameysay runtii. Marka maanta in loo xidho haddana isla wuxuu ka dhiidhiyey halganka uu galay runtii waxaan u aragnaa nasiib darro. Sidoo kale waxaan u aragnaa maadaama suxuf yahay aragtidiisa uu cabiriyo sharciguna ogol yahay runtii sababta loo xidhayna tahay iyaduna mid taalo. Waxaan si weyn u cambaareynaynaa xadhigga sharci darrada ee lagula kacay Maxamed Baashe waa maamulaha Star TV. waxaan la cuskaleynaa qodobka 52-aad dastuurka Soomaaliland oo qeexaya inaan qof muwaadina la qaban karin isaga oo aanan kula jirin dembi faraha kula jirin ama aanan loo haysanin waaran uu soo saaray garsoore sababaysan oo dhammaystiran. waxaanu aad uga xunnahay cambaaraynaana xadhigga sharci darrada ee xukuumaddu kula kacday Maxamed Baashe, saxaafi Maxamed Baashe. xukuumaddu baryahan dambe waxay caadaysatay saxaafadda iyo cid kasta oo ra'yigeeda dhiibata inay xadhig kula degdegto. xadhiggaas wuxuu ka hor imanayaa qodobka 20-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland, faqradiisa 1-aad iyo faqradiisa 2-aad oo dhigaya qof kasta oo muwaadini ra'yigiisa wuxuu ku cabiri karaa qoraal, hadal, siduu doonu u gudbin karaa. waxaa kaloo ka hor imanaya qodobka faqradiisa 2-aad oo qof kasta oo muwaadina xaq u siinaysa inuu ka qayb galay iska day inuu isagu noqdo ka abaabulaya in la bannaanbaxo. bannaanbaxu waa hubka keliya ee muwaadinku haysto ee wax kastoo sharci darro uu kaga soo horjeedi karayo. markay soo dhaafto maanta waad arkaysay markii golayaasheennu ansixiyeen heshiiskii military, xaq bay muwaadiniintu leeyihiin inay soo baxaan, maaha in lagu caburiyo muwaadiniinta. maxaad u abaabulaysaa iyo maxaad u soo baxaysaa? waa ka maanta Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo dhallinyaradii berigaa mudaaharaadaysay ah ee qaarkoodna la laayay qaarkoodna la xidhay, maanta haddana dowladdii SRM isagoo mujaahid SRMna ahaa berigaana weri ahaay oo anigu aan igu yimid magaalada Adsaaba oo radio halgan berigaa anigu aan dhallinyaradii ka hadlaysay aan mas-uuliyadda u dhiibay ahaa. waa ka maanta xalay markanu meeshii ka soo baxnay aniga Maxamed Xaashi de maxay talo iyo Cabdilkariim iyo nooga leexdeere Maxamed Baashe u doontay waa su-aale. ile Maxamed Baashe waxaanan anagu odhanin ma odhan inama dhaqdo dhaqan xumadani inama dhaqdo, waana khasaaraynu ku jiraa haddaynu waqtigaa waqtigiisii wixii aynu xusaynay aynu dib ugu noqonno. khasaare weyn baynu ku jiraa, waxaana weeyaan taariikhday gelaysaa, waxay ku gelaysaan wax weyn. dowladdan maanta xukunka haysa ayay taariikhda ku gelaysaa, kolka waxa weeyaan aana daatay dabadba la qabay, maanta siida ayaanu leenahay. wixii ay dembiyaad ku haysaan sharciyada u soo mara oo keena oo ka dacwiyo oo ha isdaafaco wuxuu ahaa ha ka hadlo. oo odhanayaan warniyow waxaan dee Soomaaliland inay dadkeeda ilaashato weeyaan inay dadka dulmida maayo maxaa qaldan. Maxamed Baashe xalay meesha waanu joognay, hadalkiisii waan dhuuxay, waan dhegaystay, wuu duuban yahay hadalka. halkaa uu ka yidhi hadday daarantay xadhiggaasi Maxamed Baashe Xaaji Xasan wax dembiyo oo uu galay ma jirto. haddii ay jirto arrimo aan shirkaaga daarayn oo kale oo sida lii sheegayo nimanka hadlay ay leeyihiin waxbuu abaabulayay, dhallinyaradii badideedu way fadhiyaan, shirkaa ka soo qayb gashay. Maxamed Baashe khadbadiisa gunaanadkeedii wuxuu yidhi
dalkeen inagu ilaashanayna waxa ay naga reeban mudaharaad iyo wax nabadgelyo waxyeelaya qof sida uu hadlay de markaa lama oran karo dalbu baabinay cid buu keenaya nimanka oodayaasha ah ee halganka soo galay in lagu ixtiraami waayo kaalintooda qaranka ku lahaayeen oo saddex sano lig maanta saa loo wareejinay oo qofka muwaadinka xurriyada laga qaaday la tusi waayay dunida dadka noocan oo kala taalooyin baa loo dhisa meelaha publiga ama dadka muwaadiniinta marka chance u helaan waqti bay la qaataan oo qurux iyo qiimo iyaga u sameysa laakiin waxa ayaan daraa taala inuu dhisnay iska da mudnaanay inuu siinay iska da rehabilitation loo sameeyay iska da in jaamacadaha la geeyo lecture ka jeediyaan iska da in dal uu soo maray iyo dad uu ku sugan yahay ka sheekeyaan iska da in xurmo iyo wanaag ay ku heli waayaan qarankoodi oo garanayaan inta hebeliye inta heblaaye u baxday iyo waxa uu soo maray taasina waa ayaan daraa laba waan ka duwanay dadka halkan fadhiya waxa maxamed lagu xuray ma aha xafladii halka aad joogteen siiro kooban baan u sheegay maxamed wuxuu diiday waxa barbara ka socday hantida umada lagu boobiyo maxamed wuxuu yiri tima cadde wuxuu ka yiri cali jaamahaabil wuxuu ka yiri iyo wixii dadkii qarankani lahaayeen barbara iyo resource-ka aynu lahayn ay ka yiraahdeen waxaan idin leeyahay arrintaas haddii xukuumaddu ka waantoomi weydo cid kacdoon samaynaysaa ma jirto cid abaabulisa dhallinyaro ma jirto laakiin iyaga abaabulaya iyaga kacdoonka wada dowladda cabdiraada wada dowladda kacdoonka wada wixii ay u dagaalameen erehdeen noloshay doonayeen xorriyaddii waagaa la doonayay iyo halgankii afweyne wixii loo galay waxay ahayd inay dadku ku noolaadaan xorriyad inay ku noolaadaan cadaalad inay ku noolaadaan sinaan maxamed baashe sidii garyaqaanadii sheegeen ma uu kula jirin gacmaha dembi wax falana muu samayn wuxuu ahaa muwaadin dareenkiisa muwaadinnimo cabirayay oo ay dhallinyaradii soo abaabushanay ay u soo abaabuleen munaasabaddaasi sidii tii subaxnimadkii aanu ka qayb galnay ka dhacday guulad u tarmid la mid ah in la weyneeyo oo la xuso maalinta waxaa lagu qasbayaa dhallinyaradii soomaalilan in ay kacdoon sameeyaan in ay soomaalilan nacaan in ay niyadjabaan taa laakiin suurogeli mayso dhicina mayso soomaalilan dhiiggii lagu waraabshay iyo dhuuxii loo daadsiinay ma noqonayo mid khasaara dhallinyarada waxaan ugu baaqaynaa inuu sheegaynaa inaynu xorriyaddeenna difaacanno inaynaan marna aqbalin in laynagu qasbo in laynagu caburiyo fikirkeenna oo aan laynaga ogolaanin inaynu cabirno oo aynu sheegno wuxuu dastuurka soomaalilan inoo jideeyay ciidanka booliisku waxay xidheen eedaysane maxamed baashe xaaji xasan oo ah agaasimaha star t v kaas oo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal ah kicin dadweyne khalkhalgelin nabadgelyo darro islamarkaasna ka baxay mihiladii saxaafadda journalism ethics kadib markii uu ka hor yimid mashruuca madaarka berbera waxaa xalay ciidamada booliiska jamhuuriyadda somalilan ay xabsiga u taxaabeen eedaysane maxamed baashe xaaji xasan ahna agaasimaha t v star t v loo yaqaan kaasoo lagu soo yeediyey kicin dadweyne iyo khalkhalgelin nabadgelyada dalka jamhuuriyadda somalilan ee ummaddan ay ku caanbaxdeen isagoo faafinaya waraaqo kulidiya xeer ansixintii labada gole ee 144-ka xildhibaan ay faafiyeen ee saldhigga maxaan ku dhahdaa mid muuse jaamac haldool tv-ga caalamiga star hargeysa